jamhuuriyadda somalilan ayaa isku diyaarinaysaa ka hortagga hargabka coronavirus 7 ee saameeyay dalal ku yaalla qaaradda eeshiya si loo badbaadiyo caafimaadka bulshada somalilan loogana hortago dadka dalka soo gelaya si caafimaadkooda loo baadho. madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa booqday madaarka caalamiga ee cigaal international airport ee caasimadda hargeysa si uu u dhiirigeliyo howlwadeennada caafimaad ee dhexda u xidhay baadhista iyo hubinta caafimaadka dadka dalka somalilan soo gelaya. khubarada caafimaad ee dhexda u xidhay ka hortagga cudurka saameeyay dalka ku yaalla qaaradda eeshiya ayaa si kooban u sharaxay cudurkan, astaamaha lagu garanayo, iyo saameynta uu dunida ku yeeshay. Kaysaska imika inta ay marayaan dunida waa ilaa 5,000 ilaa 6,000 qof ayaa cudurku ku dhacay. dhimashadu waxay maraysaa oo u badan China 100 iyo 100 ayay maraysaa dhimashadu. meelaha ugu muhiimsan waa meelaha laga soo galay dalka. meelaha dalka laga soo gelayo waynu xoogga saarnaa. meelahaasna waa meelaha ama madaar ka noqdo ama wajal ha noqdo iyo babarato xoog waa in la saaro. kuwaasaa brority noo ah, kuwaasi dad ka soo dego khaasatan ka yimaada eeshiya waliba china. ilaa imika dawo looma hayo cudurka, waxa loo hayaa un ka hortag. ka hortagiisna waxa weye qof ki yimaada inaanu cid kale qaadsiinin. sidaa darteed bay u baahan tahay in halkana laga sameeyo xafiis lagu hayo qofkii, haddii inkays ilaahay nagma keena ay timaadana meel kale oo loo wareejiyo dadka lagaga hortago. wasiirka horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda somalilan cumar cali cabdilaahi bade ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha ay wadaan ee lagu dirsayo ilaalinta caafimaadka somalilan bulshada ku dhaqan isla markaana lagu hubinayo dalka dadka soo gelaya. arrinta hadda adduunka kusoo cusboonaatay ee fayraska cusub ee corona virus oo aynu ognahay inaga lafteennu in dee baycamushtar iyo dhaqdhaqaaq badan naga dhexeeya waddamada adduunka inaynu u diyaar garowno ma jirto. imika khatar aan leenahay, khatar baa jirto oo ama kays been oo aragnay, ilaahay naguma keeno, ka ducaysanaynaa. laakiin haddana diyaar garowgeeda iyo abaabul inaynu galno oo insha allahu tacaala dadka inaga tegayna aynu wixii wacyigelin la siin karo aynu siino, dadka imanayana inaynu screening iyo aynu dadkii baadhno oo baadhitaan macquul oo baysiga aynu sameyno. madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa iftiimiyey sida somalilan ay diyaarka ugu tahay ka hortagga fayraska coronavirus 7 ee saameeyay bulshada dunida ku dhaqan, isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan faray bahweynta caafimaadka iyo ciidamada qalabka sida inay heegan u galaan ka hortagga cudurkan saameeyay dunida si bulshada caafimaadkooda loo badbaadiyo. maanta muhiimadda ugu weyn halkan aanu joogna waxa weye gurmadkan caafimaadka. marka hore qolada eboorka waxaa laga rabaa inay samayso control ama tendoindhisa ama hangardhisa meel dadka lagu hayn karo, la degenaan karo oo degdeg emergency waa ladka rabaa. dhulka waa haysaan, dhaqaalaha la soo galaya waa bilaabaysa. mar hadday gurmad tahay ciidan unbaa la rabaa, ee waxaa la rabaa eboorka rakaab ka soo degaya inanta neerasi markay fir taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. qofka aan eegno waa la iska riixaya yaranta yar yana wax xishoonaysa. marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo boliiska iyo ciidamadu inay aad gurmadkan u galaan oo baasaris soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo aan wax maleeyan kale ma jiro. dee sas khalkhal ma jiraa laleeyahay khalkhal ma jira, laakiin dee amar baa jiraaya ila wax walba laga baqayaa waa inuu halkaa waddadu sidii la filay wax u fulaa. dadka kale ee ama soo dhaweynaya ama cusbitaalka shaqeynaya inta ay dhakhaatiirtu u xadideen ah soo dhaafa waa ku ekaado khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furay. marka inaynu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la galo ayaa laga wada rabaa oo bartan jira waalkii laga soo bilaabay laga soo gelayay adnaamkaa raacdaan dhakhtarada halkan waad kala dhistayna emergency-ga tendooyinkeennaya waa la dhistay. waxaan ku ambaliyeynayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qoladan airborka shaqada wanaagsana qaranka u qabtaan. waxaa kaloo ambaliyeynayaa wasaaradda caafimaadka gurmadkan ay ku jirto oo labadooda maanta halkan ka socdaan